haweenay qabtay cudurka kali noolaanshiyaha ayaa laga soo sheegay xaafada naagi kaama sareysay ee afaafka shisha kaga beegan degmada heerada hiilis ee magaalada hargeysa haweenayda ayaa waxa soo gaaray dhaawacyo aad u culus oo ka soo gaaray habeenkii xalayta dagaal aad u qaraara oo gurigeeda ku dhaxmaray iyada iyo sariirteeda ergaga gaarka ee gudida guurjiidka ayaa ku baaqay in wada hadallo rasmi ah loo furo haweenayda iyo ragga caadeysta iska abuleed ee inta yar u soo jirtay in jirto walow iyaguna dhinacooda ay sheegeen inaanay marnaba imanaynin miiska wada hadallada waa intaba yidhaahdeen ee faragelinta qaawan ay ku hayaan maatada miciinka u baahan kooxda isugu yeedha mataanaha oo hadiyo jeeraale haweenka ku hooda sawirada beenta iyo habkii uga maarmi lahaayeen ragga geestooda waxa iyaguna eedaasi iska fogeeyay mataanaha waatan england oo sheegtay inay iyagu dhowrayaan quluubta haweenka waxaanu ka shaqaynaa dantooda waxay dani ugu jirtaa inay nagu daba faylaan intay midiba meel ka calaacali leed annaguna aanu ahaan lahayn kuwa soo tabiya sidaasi waxaa tidhi england saalax aroortii markaa toosteed isku eegta muraayada qanci naftaada kadib markaad shidato unsi waxaa hubaalaynaa inaad helayninba fursada aad kaga jawaabto aaladaha iimada fiberka facebooka whatsappka iyo snapchatka sidaasina waxaa tidhi sagal mustafa xasan nuur oo taabacsan haweenka keligood nool ikraan qaraale oo aanu doonayna inaanu fikirkeeda wax ka weydino horena uga mid ahayd ururka mataanaha ayaa sheegtay inay gebi ahaanba iska casishay ka mid ahaanshiyihii xubintii ururkaasi haatanna ay ku biirtay kooxda u ololeysa ragga loolanka ugu jira laba guursiga geesta kale waxaanu la xidhiidhnay oona khadka telefoonka kula xidhiidhnay kaba yare walow isfahan la-aanta luqadda xaajira xaadhacay xasla iska raba jawaabaheeda xaayowga iyo su-aalaha deedu ay ahaayeen luqad ahaan kuwa isdeelqaafsan haddana nuxurka hadalkeedu waxa uu ahaa inta guurka necab korallaha ka dhigo dhanka kale waxaa toddobaadka soo socda la filayaa mar labaad inay dhacdo maxkamadii lagu qaadayay nasteexe ee ka dhacaysay waddanka norway nasteexa ayaa toddobaadkii hore waxay tagtay maxkamadda ugu sarreysa ee naafada caashaq ee waddanka norway taasoo lagu soo eedeeyey nasteexa inay hadiyo jeeraale dumar badan barakiciso marka loo eego barteeda snapchatka facebooka iyo safarada tirada badan ee ay gasho sidoo kale maxkamaddaasi naafada caashaq ee dalka norway waxaa laga mamnuucay guud ahaanba inay ka soo qayb gasho suxufiyadda miisaan dhimista u joogta waddanka maraykanka ee filson axmed iyadoo lagu eedeeyey inay barnaamijyadii ay halkaasi ka baahisay ay ahaayeen kuwa xaqiiqada ka fog dhanka haweenkana taabacsanaa inkastoo ay filson axmed qiratay qaar ka mida eedeymahaasi haddana maxkamadda naafada caashaqu waxay mamnuucday bayaankeedana ku caddaa inaanay ka soo qayb gelin amaara oo ka mida mas-uuliyiinta mataanaha ayaanu doonnay inaanu wax ka weydiino balse waxay sheegtay inaanay hadda diyaar u ahayn waxaanay ku soo koobtay no comment.